waxaan idiin sheegaynaa soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso gobolada afrika. waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah shabaab inaan dalka ka cirbtirno. waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno. 4 sanaan joogayaa mana issoo sharaxayo, nomination daba qaadan maayo, jid la xiraayo ma jiraayo oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah. dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin. in aqalka sare ay caasimada muqdisho ay ku yeelato matalaada ay mudan tahay. world bankiga, bankiga adduunka uu na siiyey dhaqaale deentii ugu horraysay oo soomaaliya la siiyo burburka ka bacdi. lacagtani deyn ma aha, waa deeq weyn. feed my lips. aniga ciidanka haddaan isku halleyn waayo soomaaliyeed oo aan tababaran waayo 4 sano, waa inta ugu sahlan ogow. maxaa adiga nabadgelyo guud iyo shacab guud nabadgelyadiisa xaggee ka keenaysaa? adigii baaba isku halleyn waa ciidankii soomaaliyeed. waxyaabaha ay qarxiyeen hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga maxayl annaga ka mas-uula annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino. ha iska daawano, ha u dulqaadani, ha iska daawano.
faano qow.